hay'adda lagu magacaabo GIZ ayaa si rasmi ah magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd uga daafurtay mashruuca xoojinta adeega nafaqo ee dhallaanka iyo hooyada oo magaaladaasi ka socon doona muddo 3 sano ah. Mashruucani oo hirgelisay hay'addaasi iyada oo maal gelinaysa waddanka Jarmalku, munaasabadan ballaaran ee loo qabtay furitaanka mashruucani ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo hoggaaminaya wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka gobolkaasi ee heer degmo iyo heer gobol, ugu horeyn barasaabka gobolka Hawd, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliland iyo sidoo kale maayirada Salaxle iyo Baligubadle ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay hay'adaha GIZ iyo sidoo kale World Vision iyo waliba xubnaha golaha wasiirada ah ee dabada ka riixay mashruucani. Intii waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa waan cid ka horeysiinay runtii wasaaradda caafimaadka oo wasiirku hoggaaminayo oo arrinkan geed dheer iyo geed gaabanba runtii u fuulay oo sidoo axmed sheegayo lacagtii isaga dee iyaga keenay oo iyaguna Jarmal bay kasoo ka keeneen. Dimuqraadiyadda cajaayibkii waxa weeyaan madaxweynuhu isagoo maanta xaq u leh marlabaad soo sharaxdo muuse soo sharaxayo waayo waxa ina tusaysaa circle-kan dimuqraadiyadda siduu yahay in la tijaabiyo qof kastaba oo bulshadeena ka mid ah. Maantan cidaynu tijaabinayna in caynaanka u dhiibaynaan leenahay waanu ku wadaynaa waxa weeyaan dad musharax xisbiga kulmiya isaree mashruucan inagu soo caawiyey waxaan iyaguna mahadnaqna World Vision oo horay uga shaqeynayay maxaan ku raalay degmooyinka iyo gobolkaba. Waxaan u mahadnaqna wasiirka wasaaradda caafimaadka oo jecel maanta kulankan aan isugu dhimaadno iyo wasiirka qorsheynta oo sidoo kale dhisan arrinta abaaraha ka wada hadli doona insha Allah Abdullahi Karim. Runtii mashruucani waa mashruuc aynu aad ugu baahanahay oo hooyada iyo dhallaanku waa kuwa ugu nugul dadkeena. Waa ay fulinayso hay'adda GSR ay bixinayso maalgelinayso ay fulinayso hay'adda World Vision. Horta mashruucan aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxaan anagu haddii aan degmada Baligubadle nahay aan ballan qaadaynaa kumiyirisi ahaan wixii nalooga baahan yahay inaanu diyaar u nahay. Agaasimaha hay'adda GIZ Dr. Axmed iyo sidoo kale mas'uul sare oo ka tirsan hay'addaasi ayaa tilmaamay mashruucani muhiimad weyn ee uu leeyahay gobolkani iyo sidoo kale waxyaabaha ay ugu talagaleen. Maanta waa maalinteenii aan ku wada kulannay Baligubadle. Mahadaas Ilaah ka sokow waxaa iskale wasaaradda caafimaadka uu hoggaaminayo wasiir Dr. Suleiman Ciise Axmed. Waxaa kale nala jooga iyagana oo halgan weyn soo galay dad badan ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta wasiir Maxamed Ibraahim. World Vision has been implementing programs in different regions of Somaliland, and we could not be able to achieve what we have achieved without the support from the government, without the support from the line ministries, without the support from the community. ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka iyagoona bulshada gobolkan u soo jeediyay inay ilaaliyaan mashruucani inta uu soconayo. Markii ugu horeysa farxad weyn ayaa inaan maanta nasiib u yeesho in barnaamijka lagu badbaadinayo hooyada iyo dhallaanka oo maal gelinaysa dowladda Jarmalku inuu maanta halkan aynu isugu nimid inuu bilaabno. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa daahfurkii ama aynu ka launch garaynaynaa barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo kow in badan baa cabanayseen, in badan baa xoqanayseen gobolka Hawd laga soo bilaabo ilaa iyo Salaxle, Baligubadle, Balla Cabane, Dhimbiryaale, Gumburaha, Sayla. Salaan Axmed Cabdi, Germany, Star TV, Hargeysa.